roobab maalmihii ugu dambeeyay ka horeeyay magaalada Burco ayaa sababay in goobihii qashimada laga qaadi jiray meelaha aan muddo laga gurin. Goobahaas oo ay ka mid yihiin sariibadaha magaalada Burco iyo halkay hadda ku qalaan xoolaha hilibleydu ayay soo wajahday saxaafuma baahsani. Hilibleyda sariibadaha ku ganacsada ayaa sheegay in muddo dowladda hoose ee degmada Burco aanay ka qaadin qashinkii, iyadoo ay sababtay saxaafumadaasi in waxba aanay ku iibin cidina soo gelin sariibadii hilibka lagu iibinayay, iyagoo baaq adag u diray golaha deegaanka degmada Burco. Shaamaxalina, waxaanu dhex fadhino, waxaanu hilibli, waxaanu qala ariga geel, bakterigu ka dhalanaya, waxaanu sunayn karnaa maantii ilaa 10,000 reer. Waanu ooyaynaa golaha deegaankaanu ka ooyaynaa, gobolka Tagdheer mas-uuliyiinteedaanu ka ooyaynaa, hanoo kala reebin, waa isku kaayamin. Waxaanu ku fadhinaa, aanu ku qalaa geegi cidlaha oo la iibsaday yaanu dul fadhinaa. Ninkii iibsadayna bur buu noo haystaa, mudane madaxweyne. Waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo gaadhaan golaha deegaanka ee gobolka Tagdheer iyo dowladda gobolka Tagdheer say u dhammaantay dhammaanteed, hanalaga soo gaadha, baaq baanu diranaynaa. Waxaa naga dhashay kaloola, kaloolihiina weli wuu socdaa, haddana wuu ka bilaabmayaa. Bullaacaddu way xidhan tahay, booyad baa timaada, way baadhaa, waxba kama soo saarto. Tii weyneyd ee dabadda waa la baloodhaystay, dad baa degan. Dadkii deganaa ee boosaska ka dhigtay ayaan saasaanay bullaacaddu u baxayn. Aboo baa la keenayaa, wuu yar baadhayaa, wuu ka tegayaa. Biyihii dib bay u soo noqonayaan, qurunkii, cadihii, lafihii, dirxigii, baranbaradii saasay u joogaan. Sanka iyadoona laga haysto ayaa laga baxayaa saribadda. Mudane madaxweyne, caafimaad baan Ilaahay ku weydiinay, naga soo gaadh. Maantaanu nahay caro yar baanu haysanaa, agoomaanu haysanaa, agoonsola baanu haysanaa, baarlaystoonu haysanaa. Maanta wax baa la dari jiray, waa la gacan qaban jiray, waa la korin jiray. Ilmada jaamacadda ka baxay xabad baa loola baxay, marka amsiin waaye neefkii aanu qalayni way u dayn waaye. Nadaafadda ayaanu ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa xeradhiigtii Ingiriisku dhisay 74 sano jirtaa. Dadoodu looma dhisin, Islaam looma dhisin, gaalbaa loo dhisay oo nagu caawiyey. Waa la iibsaday, waa la googoosay. Bacdaan fadhi, roob baan fadhi, cashuur baa nalaga qaadaa, xeradhiigtii baa nalaga dumiyey, waa la baloodhaystay, iman baa laga iibiyey, waxaa la wax nalooga ogolyahay, haba yaraatee ma jiraan. Ay sababtu tahay markaanu juuq nidhaahno waa naloo caga jugleeyaa. Waxaa la yidhaahdaa taa ku jirtaana albaabada laga xidhaya, meel aa ku qalataan idinkaa waayi doona, annagoo dhibaatada qabna oo sixir bararka qabna oo xaalka iyaga Ilaahay og yahay oo baktigu xalaal noo yahay. Inaanu baktiga qallaa xalaal noo tahay ayaa nalagu sii tun. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.